السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور دوادة إشي ميديا قضبادي وقدم بيه قدهان ورارك عالمك قضبادة ما انتان كوية قدوانا وحا كميدا إسبدل كوية ميد مرايكان كقارهان حسبي قد مقرادي كدي مركي وكا ترتان كدورشادة كهاري مدحوينة ها تنحلقة هيا جو بايدن إيسي دوكالو حانيه قدوانا سهامين تعصب شيدال كلاجا باريا صوماليا كارهان تركو باريا هاتن يدو اي هرو وشيرين باريتانا هرى او لدما يشتري unity شو صوب هاي و هيبها فلانكين دو نو هاكا ميدو هاكا دو انتي تاني باريتانا دو هرى ان كسودو و بسم الله الرحمن الرحيم سيدات كور هاي صو ان اسبدل سياسات و لسوغيي تدن سوغيين اياكا دايدل كامريكان كديبركي مدحوين شو بيدن و غو انكو غادي ان وكارو ترتنكا دورشادا ادى دون تبشن و فمبرسانات كن isagoo la tartamayay dhigiisa jamhuuriga ah ee madaxweynihii hore Donald Trump ee Joe Biden go'aan buu qaatay laga sugeeyay oo ay aad u rajaynayeen kaadirka ama hoggaamiyasha xisbiga dimuqraadiga ah iyo badiba kooxaha tabarucaadka u soo ururiyay xisbiyada gaar ahaan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga oo intii ugu dambeysay dhanka agajiiday gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeysay ee markay soo baxeen xaaladda xanuunka ee uu qabo madaxweynaha ee Mareykanka Joe Biden oo la leeyahay waxa uu sii biiray xanuunkiisii hore baaritaankii maanta dad laga helay ahaa ee coronavirus ka ee dad badan waxay leeyihiin ee sidaad ka warqabtay adiga jeer ee Joe Biden sanadihii ugu dambeeyay wuxuu la tacaalay xaalad dhinaca xusuustiisa ah oo hoos u sii dhacay mar marka dambeysa maadaama ay daadiisuna sii kordhisay ee waqtigan waa 28 jir ee dalka Mareykanka uu soo shaqeeyay in ka badan 10 sanadood ee waxa la sheegaa waxyaabaha la yaab kale la sheegay waxa kamida inuu ahaa ninkii ugu muddada dheeraaya ee fadhiyay ee Senate-ka Mareykanka marka markii uu hadba is-casilay ee uu yidhi waan ka hadayaa doorashada inaan u tartamo waxa soo baxay markaa falanqeymo farabadan baa soo baxay ee kooxaha falanqeeyay arrimaha siyaasadda dalka Mareykanku waxay su'aalo iska weydiinayaan ee xaaladaasi isbeddelka ay ku keeni doonto xisbiga dimuqraadiga ah iyo sida ay u saameyn doonto xisbiga la tartamay ee saaxada siyaasadeed kula tartamaya oo ah xisbiga jamhuuriga waxaan ogeyn in muddooyinkii ugu dambeeyay ay si soo tirayeen dhaleecinta loo jeedinayo kadib wixii ka dambeeyay maalintii uu dooda adag la galay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo haatana in musharaxa ugu cadcad ee xisbiga jamhuuriga ah maalinta wixii ka dambeeyay wati dhaleecintu si soo tirayeen isaguna waa kii diiday inuu ka hadho tartanka maxaan oran karnaa maxaa yacni maxaa kalifay imika inuu xilligan haddana mar dambe uu ku dhawaaqay inuu tartankiisa kaga hadhay sidaan la soconay falanqeymihii siyaasadeed ee ugu dambeeyay warbaahinta Mareykanka ay qaaday dhigaysay 48 saacadood ee ugu dambeeyay gaar ahaan telefishinada CBC ee telefishinka CNN iyo kuwa kaleba marka aan isku soo xurino aragtidaas waxay odhanaysaa cadaadiska waxa ku keenay laba qolo kow qolo waxay hanbeel leeyahay qolada dhinaca family-ga qoyska Joe Biden ayaa waxay muddo codsinayeen madaxweynaha ku codsinayeen inuu ka hadlo tartanka iyagoo eegaya xaaladiisa caafimaad isbeddelada ku imanaya xaaladiisa caafimaad xusuusihiisa wadigii ogaayo xataa socodka imika socodka xataa uu gafi uu soo gaabinayay meelaha qaar kood aad buu ku fayay kufitaanka ku badnaa xaaladaas markaa waxay keenaysaa jirkiisa oo daciifay iyo xaaladiisa xanuun oo lagu tilmaamay mid dhinaca xusuusta iyo maskaxda taas waa qodob qodobka labaad waxa cadaadis weyn saaray kooxaha tabarucaadka uu ururiyay xisbiga dimuqraadiga ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay gaab iska dhigeen xamladii ama kampaynkii ay ugu jireen in lacag far badan ay u ururiyaan xisbiga dimuqraadiga iyo musharaxuuga kuwaas markaa waxay codsanayeen intooda badani in uu madaxweynuhu ka hadho tartanka doorashada gaar ahaan wixii ka dambeeyay doodii uu la galay doodii bishii hore uu la galay Donald Trump wixii intaa ka dambeeyay doodaasi markii ay soo baxday waxay u arkeen madaxweynuhu inaanu musharax muahil uu ama u diyaarsan inaanu ahayn u diyaarsan doorashada labada qolo markaa labada arimood isagu markaa wuu is adkeeyay intii hore laakiin markii dambe wuxuu arkay inaan hawshaasi si wadeen marka waa kan markii qoraalka habka u dhigay markii qoraalka shalay soo gudbiyay waxa ahayd waxa uu yiri waxaan u daneynayaa in dalka iyo xisbiga marka wuxuu arkay danta dalka inaanu 4 sanadood oo dambe hadduu yimaado inaanu si wadi kareynin qodobka labaadna wuxuu sheegay inaanu xisbiga inay u danahayn inuu musharax ka sii ahaada maadaama ay ku kala qaybsan yihiin marka kaadirka waaweyn ee xisbigu intooda badani way ka sirriiganayeen ama way ka yaani way ixtiraamayeen inay dhahdan inay toos ugu cadeeyeen dhahdan ka hadda doorashada oo wadi ka warhaya Hillary Clinton ee madaxweynaha hore dalka Mareykanka Bill Clinton madaxweynaha hore ee Mareykanka ee Nikki Haley ee Obama dhammaantood waxay raadeen madaxweynuhu hadii uu isagu ku adkaysan inuu tartamo id kale yaan la tartamin saaxu ku tartami lahaayeen laakiin imika intan dambe waxay taageersanaayeen waan isugu yeeneen inuu go'aan ka qaato
مركا إستجونا سيجنال كاسو هلاي أو أركي إني إني قلوين كده ما يكادر كيسبيكو HLE إنه ترتن كارو مركا تاسا كأنتي إنه مركا قوان كاقاتو مدحونها هاتن ثلاث هاي شو بعيدنا وحش شيء إنه سوق لسه مدحون كحجين كيس هاتن كبر دلوقتي ما جحابك كمال هاري بل يد اللفت اللي محن كوجنا أما قلوين ككلاء كرة ترتمية هذي نقدان قدومي يش إن قبل هذا قار كود إن برصع بذا إن حسبي قد حد يسأي مكا لولن ككتشر إيه مشرحني بذا ميا لودين يا ولا شكر عسي مسا وترتم بالقول قلي عدا هادو تولن قندن طاي إن مشرح مدحويني إن فنتي إن مدحوينه مركبة قرار كيس وحوك عدي مركب وشاجين وترتم ككاريو إن أوديسيو مدحوينه كحجينك وهذه الشير إن مدحوينه مدحوينه كحجينك احترام هو هي درتيد إن يدورشوا وبوسيشن كاس ما دام مدة وصو هيد أفر سنة ضاد مدحوينه كحجين وكل يخدى إنه يراون تغيير يا يدا مركب مركب كمال هارس بو يقرأ الكيس كحوس إنه تغيير دونه لكن إن دد بدن أو حس بيجا هو جامياش حس بيجا كمدة هاي قوة برعات كوضع غير كده ويكا عمو سنارتها سوولي مي تغييرين كمال هارس يدا لفتي دونه دي وحي أكتين حس بيجو نومينيشن طبعا أما أمام عيمي استنبل لغوك دونه كلان أي قبسان دونه شروينة ولغو عيمي دونه مركا وحي شاكتي إني ترتمي دونتو كوة كلا لكن إد بدنو تاقيرتي مجر مركا وحلا ليه هيمك وحا وقعد عد إن دادك ترتمي إن برسابك إن قبلك كاليفونيا إدالك مريكنك نكا سواها إن كمدا مسوليتي ووين حسبك إن حسبك الدموقراتيك تاقيريال فربادان نحيست مركا ركالو فربادان ويمك دربي وعرريان ويصوبحيان مركا دادك قاركود وحليهين ما دام او جو بايدن تاقيري كمال هاريس وحي أبدنان دون تا إنو يدو هشو فرصطة وقو بدنية أي مشرحة حسبي يكون قندون تا حسبي شرح مدحويني حسبي يكون قندون تا لكن ويدع كرتين إدنا عكلاو دعضو داد بدني حالي إلا أفلان قيميه أن داوانيين إيغي وحي مكا يسو بحيين داد بدني كشا كيسيهين إن آني قبري ترتن مدحويني إنا كو قوليسينين إن مرلمات مركي قوه ريسي تلاد مريكا كايو ترتن تقبري وحيد هيلاري كلينتون وديو غاو حالة ترتمي إن ترامب كان مكا ترتمي أيك قوليستي مركا وحي ليهين هيلاري كلينتون با كأود بدنيت كمال هاريس ومروه مدحوينة سوء هيد سديت سنضاد دالك مريكانك وسير إرمان دبيدات سوء هيد مركا يد او اود دال هيد بطرامك بديي مركا ايمكا كمال هاريس بي او كبن ما يبيليهن قولين كالديمقراطي قاركود ويكبقنين مركا لغي يابا ايني برساب كاسي كاليفونيو كالينو صوبحو ايا ان تن اي سرع عان مروه دان اي سرع عان كمال هاريس وايه دي لفتيد مشرح ساكو نقطة مركا وحي او بدان تهي إلا ايمكا inta sheegtay way taageersiin imika ilhaan umar oo shalay war saxaafada soo saartay waxay sheegtay oo senator mareykanka dimuqraadiga markii waxay sheegtay in taageerisa kamal haris gabadh kale oo imika aad u caan yahay waxay sheegtay dimuqraadiga ahay oo senator in taageeri doonto marka dubar badan way taageeri doona laakiin waxay leeyihiin fursad ay ku tartami doonto ayay la eegi doona marka waxay walaac ka qaban dimuqraadiyintu in kamal haris laga badin karo dhinaca kale hadaan eegno isla markiiba shalay uu hadlay trump markii uu joe biden uu go'aanka ku gaaray inu kaare tartanka doorashada marka wuxuu yiri kamala haris way nooga dhib yaraan doontaa inaan ka guuleysano joe biden hadii aan eegno dhinaca fursadaha dhinaca xisbigan kale ay sayaan ee jamhuuriga arintani yaani tanaasulka uu sameeyay ama tartanka uu ka hadhay joe biden miy fursad siin doontaa mise caqabad bay ku noqon doontaa doodaasi waa mid wax isaha badan ee taagan labada dhinac badan way u dhacaysaa qolo waxay leeyihiin حسبي قد مقراتي وما دام وأفر بلاد وح كير هيستئم مكه إنه مشرح أذك صو صاره أو مددا كوبان أي وكسر دسا وقت كفلان ما هبيلهن أفر بلاد مركا فرصة بترامل كا هيستئبيلهن آه إنه بضيع وكقوليست وكقوليست ديمقراطيين ده قالوا حليهن لين عكلا أيابي فرصة كا تهدد بدن أو مركي هرك جوس خبسني إني تاجران بايدن أو أركي بايدن نن كبي حكار دورش ده عنو هين ayaa mar labaad saacad soo gali doono taageerayaal badan wata lacag badan oo ururin doora marka dhinaca faa'iido ka qayliyay way ka qabaan laakiin xisbiga jamhuuriga ilaa xal waxay ku faanayaan ay leeyihiin doorashadaasi si dib yar baan ugu guuleysan ay leeyihiin iyagoo ka qiyaas qaadanaya in aftidii ugu dambeysay muddooyinka ugu dambeeyay warbaahintu ay qaadayeen oo mar walba uu Trump ku horeeyay dhigiisa musharaxay Joe Biden intii aanu isxasilin imka khubarada siyaasadda oo doorashada dalka Mareykanka waxay leeyihiin xisbiga dimuqraadiga fursad weyn buu haystaa in Donald Trump oo nin isaga laftiisa shacabiyad dhinacna shacabiyad kale dhinacna dad badan ay ka soo horjeedeen waxay leeyihiin hadii ay la dadaalo Donald Trump waa laga badin karaa
أو تبرعات كنا سيف على أوريو مش رح أذكر ندق دق لجوس وصارة لكن تمرين تمر البعيرين نوعا بدلنا دورش هذا فرصة في عم بنوارنا أرين تنو حوار كان وقتي دمبي إنه يسعسرو إن دونالد ترامب إن هي كفرصة طيبة واركان لين عسياسة ده رمي هدي بده مريكا كوكلا هدي إنه إجنو بيردن سوق ترتين كوكا هاي هدي وحس بيجي سمر لبعض ثلاثة دل كوكسون نقدو محاد سلادة ويسكي بديلي كران سياسة دي ان رمي دوادة مفرقلين تيو مرايكن كوسي منشري ودامادة قارحان هدي انو كوسو دوانو بريغا دحوو كالي عما إسرائيل ايه دقال كايكو دو مرينك قسو او كالي تاغيرا دا كالي او سيو وحيو بادان تاي سياسة دا رمي هدي بدا هدو حسب دموقراتي كوسوان نقضي اناني وحبك بدلينين سيدي سيوهاري ان جمهوريون تشالي ودربوي هالينار تاوي كالي وحيليهين وحبكم كل دونا كمال هاريس هي جو بايدن مركا لبدو بحال استافيو ودوك سبدل بو باهي جمهوريون تانو نباندي بساسي ليهين مركا مركا دا اكتو مبادي بي كودي سيهين ار ان حسبي دا سياسة دالك مرايكان مبادي بي كودي سيهينو هذي يتير مبادي دا اساسيات كاسي ايكو اساسيهين باكينيسا ان قفك ميشي مادو اكساسيات كريو عمو كو عمل فلاون وحي ميشي يالي مركا ومان بدناني سينو واحد بدنك بدلي لكن هدي او يمادو نكن دونالد ترامب وحي او اكتها ينو اسرائيل لما اللاب تاجراء وسينيو oo dalal badan oo arbeedna oo cadaadiskii ku hayo ku soo saari doona marka xaaladu faray ka sii bixi doonta hadii uu Donald Trump yimaado in dagaaladan bariga dhexe dalalka Islaamka qaad dalal badan oo Afrika waxa taa cadaadis saari badawid waxa uu sidoo xataa in dalalka Soomaaliya Syria Afghanistan uu u bangareeyay oo cunqabtinta ugu soo rogeenaa dalka Mareykanka ka xataa sharciyadooda aan ii qaadan doonin marka in dad badan oo soo gulitiye iyo dadka badan ee siyaasada odorsa waxa walaal weyn ka qaban Donald Trump inuu yimaado laakiin hadii uu dimuqraadiga soo noqdo wax badan iska bedelay siyaasadda arimaha dibadda Trump khudbadiisii uu ka jeediyay maalintii loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga uu ku soo qaaday qadiyada Ukraine marka wuxuu leeyahay xisbiga dimuqraadiga uu ku fashilmay qadiyada Ukraine sidii loo qaabilay lacag badan oo bilyan dollar ayaa naga khasaartay bay leeyihiin marka waxay u badan tahay labada dhinacba inuu isku maqiiqo xaalad ah iska caabintaas oo uu sii kordhiyo ka bareero gaashaanburta neetana uu kharashaad badan u sii daayo oo ruushka dhibaato badan marka waga kula sii kala dhinac iyo dhinac kale inuu isagu marka faraha ka qaado marka waxay u badan tahay inaannu sidii xisbiga dimuqraadiga uu approach gareeyay arintaas inaannu u raaciinin oo aanu dan badan waxaana u muuqatay inuu lacag badan ka jaray uu muuqata oo mucaawimadii faraha badnayd hubka iyo waxyaabaha dhan inuu ka jaray uu muuqata waana taa ay ruushku mar walba jecel yihiin inuu Trump soo yimaado ku soo baxo doorashada way maslaxada ruushku iyo chinese-ku waxay u arkaan fudaydka siyaasadeed ee Donald Trump iyo caqabadka uu dunida uu Mareykanka kala kulmayo inay fursad u tahay bay u arkaan iyagu taawadeyal qodobada kale ee igi doono waxa kamida heshiiska cusub ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen ee ku saabsan baarista shidaalka cusub ee laga baariyo qaar kamida gobolada Soomaaliya walow ay hore u jireen baaritaanno hore oo la soo sameeyay unity jooda ay soo baxday bal waxaan igi doonaa baaritaankan cusub faahfaahin ku saabsan iyo waxa ay kaga duwan yahay baaritaannadii hore sidaad la socoto dalka Turkiga waxa uu heshiis dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ba kula jiraa dalka Soomaaliya maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay heshiis ku saabsan shidaalka ku kala saxiixdeen dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaana arinta daabacay wakaaladda wararka ee Anatolia oo soo xigeenisay markaa wareysi ay ka qaadeen wasiirka tamarta iyo macdanta ee dalkaasi Turkiga Alp Arslan ninka lagu magacaabo Berektar oo arintaasi ka hadlaysay Khamiistii markaa waxay cadeeyeen in saddex aago cusub ay shidaalka baadhiyaan Soomaaliya qaybihii hore dalal kala duwan sida Norway sida Ingiriiska kambaniyo waaweyn oo kala ayaa baarista qayb ka ahad Soomaaliya xogahaasina hore u soo baxeen oo blockskii la baari wal ogaashitaalka ku jira iyo waqtiga waxa soo markaa soo saaristu ma ku harsana kuwani laakiin waa baaris cusub iyo qayb cusub marka heshiiska waxa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka macdanta iyo tamarta Turkiga iyo wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliya waa mas'uuliyiinta lagu kala magacaabo Cabdirsaaq Umar Maxamed iyo Alp Arslan Berektar marka waxay leeyihiin saddexda aag ee imika baaritaanka uu Turkigu ka sameynaya waxay ku beegeen horta waa dhinaca badweynta Hindiya waxayna ku beegeen aaga galmudug ay ku beegeen marka waa xirmooyin cusub oo aad loogu badin inuu shidaal badan ku jiro oo horena saamin horena loo sameeyay xukuumadihii Sheikh Sharif iyo xukuumadihii Xasan Sheikh Maxamud ee hore baaritaanno guud oo la sameeyay ayaa si dhib leh imika loo gudagalaya marka waxay leeyihiin aagagan waxay aad ugu beegan yihiin meesha ugu horeysay leeyihiin baaritaanka waa laga sameynayaa waa goob hobyo degmada hobyo ayay ku toosan tahay waana dhinacaas iyo xar dheere marka waa hobyo iyo xar dheere marka Turkigu wuxuu kaga duwanaanayaa bay leeyihiin si kuwii hore xataa Qudista ayay isagu ku xidhsiinayaa marka imika heshiiskan Turkigu marka aad iyo jeer waxaad ka warqabtaa dalalka reer galbeedku ganacsigooda iyo heshiisyadooda khiyaama ku jirta
muddadii doonaan bay soo saarayeen dib u dhacba iyo inta badan ee dalalku kaga cawdaan waxyaabo fara badan masalix kale ku jirta hawlo badan marka turkigu sidii uu Soomaaliya 2012kii ee biimaha lahayd isku soo biimay u soo galay ilaa maanta wuxuu sameeyaa marka waxyaabo ku dhaca siyaasado ku dhaca marka toos baa leeyahay marka baaritaanka uu sameeyo uu soo saaraya marka baaritaankaas haduu noqdo baaritaan marka shidaal uu ku jiro deegaamadaas toos buu guda galiyaa oo baaraya baa leeyahay dhawaan waxaan ogeyn in baaritaanka hore ay soo gabagabeen oo la isku diyaarinayay in si rasmi ah loo soo saaro halkii ka laga soo saari lahaa waa tan hadana baaritaan cusub oo Turkigu meel kale ka bilaabay kuwa hore laftoodu xaqiiq ku dambeeyeen sidii uu wasiirka macdanta tamarta hore u sheegay dalka Soomaaliya heshiisyadii badda khilaafkii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn ku yeeshay blokyadii dhinaca xiga dhinaca Kenya marka kuwaasi ilaa imika taasaa saameyn ku yeelatay marka blokiskii dhinaca ee ku toosnaa Jubaland ee Kenya sheeganeysay markii maxkamadda caalamiga ah ay ka xukuntay Soomaaliya intii ka dambeysay shirkaduhu wali arintaas lama gudagelin laakiin shirkadahan caalamiga ah ee imika shidaalka baaray ee horena u baaray waa sida Chevron Eni iyo Exxon Mobil iyo Shell saamintooda waxay soo bilaabeen 1900 kontraadkii waxa la hakiyay markii dawladda dhexe Soomaaliya markii ay burburtay 1990kii wixii intaa ka dambeeyay shirkadahaas iyaga oo haysta qandaraasiyada hore loo la galay maadaama ayna dawlad dhexo awood badan ay ka jirin Soomaaliya ida heshiisyo gaar la galanay inay jirin kuma dhirinayn markay ayagu inay guda galaan laakiin markii dawladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarkii sanadkii 2012kii wixii intaa ka dambeeyay ay soo dhiirdeen shirkadaha inay board ka jafaan heshiisyadoodii marka qaar kood waa laga iibsaday heshiisyadii baa qaar kood laga iibsaday oo shirkada kale ka iibsadeen marka taasaa keentay meel fiican bay noqon u maraysaa heshiisyadii ugu dambeeyay waxa shaqay hadda in stage-ki soo qodista oo kaliya marka qodista iyo baaristi waa laga gudbay qodistiin la soo saaro ayaa la rajeeri marka sanadkan 2024 ku guda jirno dabayaaqadiisa ayaa shirkadaha qaar kood heshiis la galeen shirkada Turkiya marka shirkada Ganel waxba la rajeeri inay bilowdo marka haday ugu badan tahay waxay dib u dhici karaan sanadka dambe 2025 in la soo saaro marka shidaalkaasi Soomaaliya uu soo baxaya waana rajo weyn oo ka qabta dawladda sida ay sheegtay adiyad badan ma sentii dawladayaal falanqayntii maanta intaas aan ku soo koobina gudahan barnaamijkeenii hadii aad halkan la soo gaadhay daawade fadlan subscribe noo saar channelka muuqaalkana like saar lana wadaag asxaabtaada si ay xog faahfaahsan uga helaan mowduucyada aan ku soo qaadanay adiyad badan ma sentii wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh